sida la socotiin dawladda Ethiopia barnaamij aysan dayn inay farfarayso muraha gudaha ee Soomaaliya annagana dawladda Soomaaliyeed waxa lagu yaqaan samir iyo in ay diblomaasiyadu ay shaqeyso laakiin dhinaca kale dadka Soomaaliyeed marna ma aysan aqbalin fargelin shisheeye nooc ay doonto ahaato Ethiopia ulama sii jirto waqti walba oo ay dalkaani ay soo damacday inay buqca kamida ay la wareegto kaalinta ay ka geysteen shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan umadda Soomaaliyeed sida ay isaga difaaceen haday bad tahay oo kumanaan sano ka hor ay maaragtay boqolaal sano ka hor ay isku dayday dhowr jeer in badda Soomaaliyeed ay soo aado iyo haddii ay tahay sanadadii dambe oo shacabka Soomaaliyeed ay taariikhda ay ka dhigeen ay la ogyahay laakiin hadda waad ogtihiinoo haddeer Ethiopia waxay dalku ku joogtaa ciidamadeeda iyadoo atmisa ayay dalka joogtaa waqtina waa u qabanayo 2024 ayuu mishinkaasi uu ku egyahay marka uu dhamaadana waxaa dawladda Soomaaliyeed ka go'an in mishinkaas marka uu dhamaado ciidan Ethiopian uusan dalka joogin inta ay damacaasi uu nool yahay inaysan joogi doonin sidaasaana naga go'an dadka Soomaaliyeedna difaacooda u diyaar garoobeen wasaaradda iyo guud ahaan dawladda iyo ciidamada qalabka sidana dalkooda inay difaacaan oo u diyaar garoobeen qashqashaadada yaryar ee Ethiopia ay isku dayayso inay samaysana inshaallahaas waxay ka qabsoomay iyo guulaha laga gaaray iyo hadba xaaladda meesha ay marayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aad ugu howlanaa inuu khawaarijta gaarsiiyo dharbaaxsho aad u weyn diyaar garow dheer kadib waxaa howlgallo talanteeli ay ka socdaan shabeellada dhexe gelgaduud iyo jubbooyinka sidaa la socotaan jowhar iyo muqdisho wadada isku xirta waxaa ka socda nadiifin laga nadiifinayo khawaarijta si aan mar dambe aysan u dhibaateynin shacabka wadooyinkaas ku safraaya iyo dadka beeraleyda ee dhulka jooga muddo 2 maalina ayuuna howlgalkaasi socdaa sidoo kale galgaduud waxaa ka socdo dagaal khawaarijta lagula jiro oo looga nadiifinayo dhulka hoodka ah ay khawaarijtu ku dhuumaalaysanayso 2 maalin oo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo aad u qaraar oo khawaarijtu dhibaato weyn lagu gaarsiiyey oo toos ahaa qaarna cirka ahaa xalay ugu dambeysay waxay khawaarijtu ku waayeen in ka badan 100 askari oo khawaarij ah in ka badanna way ku dhaawacantay waxaan rajaynayaa in dhulkaasi mar dambe aysan ku soo laaban doonin guud ahaan dagaalka waa sii socon doonaa nadiifintiisa maha soo socdana warar kale oo kasii farxad badan ayaad maqli doontaan haddii ilaahay yiraahdo dhammaan gobollada dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga waxay ku howlan yihiin in ay howlgallo sameeyaan dhammaan maamul goboleedyadana arrinkaa way u siman yihiin hadday Toofo Galbeed tahay hadday Hirshabeelle tahay hadday Galmudug tahay iyo dhammaan nawaaxiga magaalada Muqdisho shaqooyinka ka socda intaba xaaladda atmis oo shacabka Soomaaliyeed ay aada u danaynayaan hadba meesha ay marayso ayaan rabaa inaan iyadana kelmad ka yiraahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii 3aad uu dhameeyey guud ahaanna atmis in ka badan 27 goobood ayaa lagala wareegay in intaas la mid ahna ilaa 2024 waa la dhammaystirayaa oo 3 bilood ay ka dhiman tahay oo uu mishinku ku egyahay 2024 sidii caadadu noo ahayd su-aalaha badan ood qabi kartaan waxaa ka mid ah mishinkaas iyo siduu noqon doono waa la socotiin mishinka magaciisii waa la bixiyey au soomaali yiraahdaa waxaana weli socdo arrimihii farsamo ee lagu dhammaystiri lahaa mishinkaas wadahadalkaasna wuxuu noo socdaa annaga iyo African Union iyo United Nations iyo hay-adihii kaalmeyn lahaa mishinkaasi waxaa doodi ka taagneed oo sidiina in taagan tahay dowladda Ethiopia oo aad la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeeni iyo baddeena ay ku damacday inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi haddii ilaahay yiraahdo oo ay dowlado kale
أي ماركتا بوس كاسي أي بوحين دونا سيدو كالي يدو لغا دولا يو فلين تهشيسكي دفاع يوضاق علي دولة دولة لهم هاي تركي غان لغالي فبروري سنة كان هدا عنكو جبنو وحا مغالة اسطنبول كسو لغا غاية مانتا رحان عيدن كبدا تركي غا ماركتا قلبنا يا سيدو كالي مركب aad muhiim u ah umada Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan ayaa maarta waxaan marti geli doona bishan hadda aan ku jirno gudaheeda badeena Soomaaliyeed aan ku marti gelin doona waxaana kamid yahay fulinta heshiiska difaac iyo dhaqaale ee dalka Turkiga aan la galnay waxa farxad noo ah in fulintiisa inteeda ugu muhiimsanayd ay dhaqan galeyso badda Soomaaliyeed ee guud ahaan amnigeedii maareeyta kaalintooda ka geysan doonaan fulinta dhaqaalaha aan ka wada heshiinayna ay wax ka fulin doonaan dadka Soomaaliyeedna hawshii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday maalmihii wacnaa way soo socdaan qaybtii ugu muhiimsanayd ay bilaaban doonto hadii Ilaahay yiraahdo